வேலஞ்சோடவ அதை மூக்குளோ மிதப்பாரை ஹருமாராயே நஸ்தனி முகாத்தோ மர்மி வைதோ முசன்னாவுதோர்த்தே மறுவாத்து மாறோ புங்கத்தால மிரமீரத்தே வா தாய் ஹிசாகியா குலாவனேனா குரஹன் சோ கவனாய் inista haday qorax fiisa dunida in dareedii la xadbaray rasmi agar muslimu xato wada darsi rabta wa hay sabaa soomaali ah in haday qorax fiisa dunida in ilaa skood laado taa dhawdi wax buqan ina ay la tiriyo in isan qorax ka yiriis saax ayuu dii wada taa wa adun garanay 15 minutes si fiican wa tahay in dayi qorax fiisa dunidan ilyesku wallaa aadii u tahay dayaxaa ila qarsta dhultay idayo ku qabata aday qoraxi fiista dunidan ilyesku wallaa aadii u tahay dayaxaa ila qarsta dhultay idayo ku qabata quruxdaadu waa cajiibo qalqayda admida layaab furaha qarbaadunaya ikana qayba muslim quruxdaadu waa cajiibo qalqayda admida layaab furaha qarbaadunaya ikana qayba muslim haddii aan qaaliyey bala dhaqabiri jarayo dadkaa hore qiyaamaan qarsoodii ku bedelin lahayo fadridamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa haddii aan qaaliyey bala dhaqabiri jarayo dadkaa hore ஒங்கே ஜனதே துசினா அதிர்ப்பு அஜீவை பார்த்தாய் சமதாதியோ quruxdaadu waa cajiibo dartaa saxaraha qaabooba ruuxii qandhan caafimaadii qof baa tahay ahlu khayra quruxdaadu waa cajiibo dartaa saxaraha qaabooba ruuxii qandhan caafimaadii qof baa tahay ahlu khayra haddii aan qaaliyey bala dhaqabiri jarayo dadkaa hore qiyaamaan qarsoodii ku bedelin lahayo fadridamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa haddii aan qaaliyey bala dhaqabiri jarayo dadkaa hore qiyaamaan qarsoodii ku bedelin lahayo fadridamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa.